gudoomiyaha golaha shaqada dejinta ee bulshada bariga Afrika, mudane Joseph, xildhibaanada waqtigiisa, sanatarada sharafta leh, martida marti sharafta, warbaahinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka golaha sharci dejinta ee bariga ee bulshada bariga Afrika. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, ku soo dhawow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, Soomaaliya wadankii ugu dambeeyey ee ku biira dalalka bulshada dhaqaale ee bariga Afrika. Waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojino xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadano horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelano mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Afrika. Mudane gudoomiye, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo maanta joogto iyo golaha shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kubadgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu muuqda diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo milal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee bulshada bariga Afrika ee gudoomiyaha ka tahay. Mudane gudoomiye, waxaa sharaf noo ah inaan mar kale kugu soo dhaweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aad safar dheer ku timid. Ma doonayno inaan jeediyo khudbad dheer oo waqti badan qaadata. Intaas ayaan ku soo koobayaa hadalkayga. Kulmadeedna dambe ayaan ku dhammaystiran doonaa ajandayaasheenna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa mahadsantid.